Yuusuf Kayse Cabdillaahi xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka Wuxuud ayaa si adag uga hadlay mooshin ay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtidu ay u gudbiyeen shirgudoonka golahaasi, kaasi oo ay ku dalbanayaan in furashada ururada siyaasadda laga dhigo 5 sanaba hal mar halka uu markii hore ahaa 10 sanaba hal mar. Xogayaha warfaafinta mudane Yuusuf Kayse Cabdillaahi ayaa sheegay xildhibaanadani in aanay haba yaraatee qabanaynin shaqadii loo igmaday. Yuusuf Kayse Cabdillaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka oo arrimahaasi ka hadlayana, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: arrintan waxaan u aragnaa maxay xisbiyadu uga hadlayaan golayaasha muddo dhaafay, maxaa xisbiyada mucaaradku ay uga hadlayaan golayaasha muddo dhaafay baan u aragnaa inay leeyihiin. Waxaan u aragnaa inay leeyihiin maxaa xisbiyadu sida shalay hadalkooda aad ka dhadhansanaysay ama joornaalkanba ku qoran. Waxaan u aragnaa maxaa madaxweynaha loola hadlay, maxaa loogu mucaarada madaxweynaha, maxaa loogu mucaaradaya, maxaa wuxuu khalday loo sheegayaa baan u aragnaa. Golaha guurtidoo dhanna maahee waa nimankaa siyaasiyiinta noqday, inamadaa shalay mooshinka gudbiyey inama ka midi. Qaar baa Soomaaliland far dheeraatay. Maalin walba TV-ga waxay u taagan yihiin nin mucaarid oo shaqadiisii qabsanaya oo madaxweynaha u sheegaya wuxuu khalday iyo wuxuu saxayba, ayuu maalin walba reernimo ku difaacay. Maalin walba TV-ga wuxuu taagan yihiin intuu madaxweynuhu imika safarka ku midayey inamadaa mooshinka gudbiyey qaar ka midi 10 jeer bay TV-ga soo istaageen iyagoo hab guul wadanima u hadlaya. Marka anagu waxaan u aragnaa ishuugaas inaanu maanta wulin. Xisbiyadu waqti bay leeyihiin, waqtigoodii bay ku jiraan, liistan shahaadaha la siiyey. Marka xilligooda la gaaro ayaa laysweydiinayaa ma u baahannaa inaynu 5 ka dhinno, ma u baahansana ma uga badinaa 10 sano, markaasaa laga hadlaya. Laakiin mudaxiloodkoodu bay imika xisbiyadu ku jiraan. Waxaan leeyahay shaqadiina qabsada guurtidoo dhanna wada dhaleecayn maayo waa inamadaa magacii guurtidu lahaa ee golahani ku soo caanamaalay, inamadaa dhallinyarada ee dhaxalka ku yimid ee sharaftii guurtidu ahayd dhulka jiidiyey wey. Waxaan kuraastana adeer ku fadhideen ee aabbayaashin ka dhaxasheen, magac iyo karaamo iyo sharaf baa aabbayaashin ku lahaa kuraastan. Magacii aabbayaashinna waa dilaysaan, magacii golaha guurtidu lahaana waa dilaysaan. Waxaan idin leeyahay adeer magaca iyo karaamada iyo sharafta golaha guurtidu leeyahay ilaaliya baan. Maalin walba halkaa waxaa ka baxa basas ciiddaa ka badan oo dadkeenniya waxay marti ku yihiin garowey, hoteelada garowey seexdaan, waxay halkaa u tegayaan waa diyaaraddii la odhan jiray Ocean iyo diyaaradda la yidhaahdo Air Djibouti, waxay dadkeenni ka qaadayaan, garowey ka qaadayaan. Madaarkeennu wuu xidhan yahay, mar labaad iyo mar saddexaad buu ku celiyay. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Sub News TV, magaalada Hargeysa.